نرى أو جبايو إن حاسكي سأرد حذي إن وليبا إن عرور وجسد علاشة والليح بلادة إن تاسوا أرن أدو فالحن أمدن أنا مسؤول كنقطتين إذا إذن كقاضي مسؤولية وحالا إذن كربا إن حق هذا صاد عسان أني كسعادة ظهر كنتان إن وما حسنت هاي إن قار أهان وحنو ماد علنا يا إن تلفيشن كورلاليس إن بهذا إن صحافة جود أهان وعماد علنا يا een arinkii xanuunka badnaa ee taabtay magaalada Muqdisho guud ahaan Galgalay een geeyiga Soomaaliyeed een arinkaas oo aad ka u falxuma een aniga waxaan ka mid ahay een ehelka een gabadha een gabadhaas oo ah eedadii labaad een aniga ayaydi soo korsatay een abtigeeda dhalay een waana eedadii een Allah u naxriisto een arinkaas foosh xun ee loola kacay een Luul Cabdi Axiis Maxamed ahna een waalidkeega een ahna eedadii labaad een arinkaas wallahi arin oo waliba aad u foolxun oo aad aan uga xumaanay een waaye een marna een kameesan dhicin nin raga oo gubaayo een haaskiisa u dhaxday een waliba een caruur ugu sida caloosha oo lix bilooda een taas waa arin aad u foolxun wallahi un een ragga waa iska taqaana een ragga maseerka badan haduu kamid yahay xitaa inuu u soo bandhigto yaa laga doonayaa xitaa hadii ay jiraan waxyaalaha waxyaalaha kale to anaga aan hadda ka ogsooneyn oo iyaga labadoodi dhexmaray meesan jirin een kullay wallahi aad ay ugu dhimirin jirtay een xaq dhaqaalaha haday ahaan jirtay een xaq een dhinac walba een ayadoo shaqeynaysa marna ciyaalkii la daal dhaceyso ayadoo xaamila ah waliba waa dareemi kartaa maanta een ayadoo saacideysa mar een gurigi hawshiisa u taala dhinac ka soo shaqeynaysa ciyaalkiina joogan isagina een caloosh ugu sida ciyaal isaga uu leeyahay een taas wallahi waa arin xun een kullay ayadu waxay degnayd dharkiin lay qaasatan ee tabkaaymada way degnayd een arinkaasna waa arin aad u foolxun een marna ma laga filayn Sayid Cali een kullay een waxa uu ku dhawmaalaysanahay hadda een geeyiga Soomaaliya dhexdeeda gobolada haday ahaan lahayd een kullay intaas waa ummadan dhana mas'uul ka noqoteen iyaga idinka qaaday mas'uuliyadda waxaa la idinka rabaa inaad xaqeedo soo dhicisaan aad ninkaasi cadaalada hor keentaan xitaa ninkaas maanta wuxuu geystay fal falkaas ma aha fal oo maxkamada xitaa isku hor istaajiyo waliba in la soo qabto aanan maxkamada la marin xitaa taas aan rabnaa anaga oo waliba la geeyo tiirka automatically waay sababtoo ah waa kitaabku ku xusan tahay xadiisku waa xadiis waa ku xusan yahay aayad quraanka sheegay waay sababtoo ah ninkaas wax maxkamada la horkeeno ama cadaalad loogu raadi hadii gacanta lagu qabto waxaan rajaynaynaa in dawladda ninkaasi ay oo waliba ah gacan ku dhiiglaha ah ee geystay falka dambiga ah waliba fal aad u falxun ah oo waliba gubniin ah haddana ay u sii raacsan tahay adduunkii ku cadaabay macnaha waay sababtoo ah in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo oo dambiilaha gacan ku dhiiglaha in waliba la horgeeyo cadaaladda waxaad joojisaa inaad waddankii hubka ka xakameysaan een waxaad xakameysaan ee qaraxyadii waddanka ka dhici jiray guud ahaan waxyaalahaas oo dhan waad xakameysaan laakiin waxaa la idinka doonayaa ninkaas inaad cadaalad hor keentaan idinka waddanku dhaartay idinkaana yiraahday qof walba dambiile ah waxaa la geyn doonaa tiirka oo waliba een lagana oofin doona xadkii uu geystay qof walba oo Soomaali ah arintaas way ka damqatay qaasatan ka ehel ahaan waynu ka damqanay arinkaas waynu cambaareynayna